وجهه لو واحد جرا هل دمشاء وكير شنسره بورما واحد جرا لبا دمشاء هل قف وين او ينغ سو غلي دلك ايتوبيا او قف كان سفرها وحا كلو الحقيقي شن قف او دمشاء او كدنتي ارغيس خلي لو سووده دكتور فافتان خانون كو سي كرداي سي حطافه ايو فافيا ديار غرو وزاره عافيماتك او اد وخصيصا او ان u diyaar garoobin heerkii loo baahnaa in dawladdu ku dhawaaqdo dhammaan gobollada waddanka oo dhan inay jirto xaalad ama xanuun shuban biyoodka outbreak declaration in la sameeyo si xilka sinimada wasaaraddu uga shaqeyso aanay u tamashila tagin goobaha xadadka iyo meelaha xanuunadu ka jiraan dadkana looga digo xubiyaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka wadani maxamed sadiiq dhami oo qayb ka mid ah warfidiyanka kula hadlay xarunta xisbiga gobolka ayaa faahfaahin iyo warbixin ka bixiyay xanuunka shuban biyoodka oo ka soo cusboonaaday qayb ka mid ah gobolada galbeedka ee Soomaaliland gaar ahaan magaalada Wajale oo xadka Soomaaliland iyo Itoobiya xukayaha ayaa xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ku dhaliilay inay ka gaabisay shaqadeedii ya ka wacyi gelinta xanuunka shuban biyoodka ee hadda ka soo cusboonaaday qayb ka mid ah dalka Soomaaliland xaruntii ka taaga qeyladaan weyn oo ah in xanuunka shuban biyoodku uu dilaacay iyadoo xil roobaadna inagu soo low yahay xisbi ahaan maadaama xil naga saaran yahay waxaan ummada la wadaagi doonaa warbixin la xidhiidha xaaladda shuban biyoodka soo kordhay xaaladda guud ee shuban biyoodka ee degmada Wajale xanuunka shuban biyoodku markii ugu horeysay waxa lagu arkay degmada Wajale oo ka tirsan gobolka Gabiile oo xilligaas oo taariikhdu ahayd 6 December 2023 sanadkii hore xogta caafimaad ee la report gareynayo 6 December ilaa shalay oo 23kii March ahayd sidaan xog ku hayno tirada guud ee hadda la baaray ee xanuunku waa 22,604 qof oo diaria cases ah lixda gobol ee Soomaaliland ah 175 dadkaas la baaray waa caruurta ka yar 5 jirka inta ugu badan kiisaskan waxaa laga soo report gareeyay Wajale iyo Boorama kiisaskan waxaa loo diray shay baadho waxaana loo ogaaday inay yihiin shuban biyood iyadoo lagu baadhayo RDT iyo culture 4 case oo la baadhay 3 ayaa la confirm gareeyay inay yihiin dhaariya ama shuban biyood waxaana naga caawisay hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO Wajale waxaa jira hal dhimasho ah oo ka yar 5 sano caruura Boorama waxaa jira 2 dhimasho ah hal qof oo weyn oo inaga soo galay dalka Itoobiya oo qofka safar aha waxa kale oo la xaqiijiyay 5 qof oo dhimasho ah oo ku dhintay argeysa xilli loo soo waday dhaqtar si guud gobolka Gabiile maadaama uu sanadka saaran yahay saacadihii u dambeeyay 8:40 saacadii u dambeeyay waxa isagana uu soo riday 7 qof waxa bogsay 7 qof waxa hadda u jiifa 13 qof tirada guudna waxay maraysaa 13 qof xaaladda dhimashaduna weli ma jirto waana xaalad warwarkeeda leh oo inagu soo korodhay ummad ahaan iyo qaran ahaanba caqabadaha jira aynu darisinay xisbi ahaan markii aan u kurgalay shuban biyoodka iyo xaaladda inagu cusub oo tahay waajib inaga saaray inaan iskana baraarujino baaqna aynu uga dirro wasaaradda shaqada leh faafitaanka caqabadaha jira hadda faafitaanka xanuunka uu sii kordhay si xad dhaaf ah ayuu faafaya diyaar garowga wasaaradda caafimaadka oo aad u hooseysa oo aan u diyaar garoobin heerkii loo baahnaa there is no emergency barbari gabaabsi ka jira xagga dawada iyo sablayga daweynta iyo goobaha dadka lagu daaweynayo aan iyaguna kooban oo u baahan iyaguna in qaran ahaan iyo wasaarad ahaan xil la iska saaro in aanay jirin xog xiriir ah oo wasaaradda caafimaadku la wadaagayso dadkeeda maadaama mas-uuliyadda ay ka saaran tahay ummadana ay tahay in looga digo laga wacyigeliyo xaaladana lala socodsiiyo maalin maalin saacad saacad iyo si kasta halkii marayso
وحان جيرين وضا شقين توسارة دا عافمات كلا اللي هاي هاي ده او آد او حصيصة كو عالمي قاه ديهيني كو كلابا ugu dambeyn xukaya dhami ayaa xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda caafimaadka u soo jeediyay talooyin dhowr ah xisbi ahaan waxaan soo jeedinaynaa kala soo jeedin maadaama xanuunka shuban biyoodka 6 December 2023 ilaa maanta oo ay joogno March 19kii oo jiro xaaladuna ay ka sii kordhi karto sida maadaama xilli roobaadkii ilaahay nimcadiisa ay noo shubay inuu dul taagan yahay xanuunkana roob dhibic roob hadii dhulka gaadho fidi karo aynu nahayna dad runtii u nugul arrimaha carruurta iyo dadka nugulkaana uu saameyn weyn ku leeyahay xilka sinaba badan iyo aanay jirin wasaarad runtii uga shaqeynaysa sidii ay ahayd in looga shaqeeyo waxaanu xisbiyaha soo jeedinaynaa koow in dawladdu ku dhawaaqdo dhammaan gobollada waddanka oo dhan inay jirto xaalad ama xanuun shuban biyoodka outbreak declaration in la sameeyo oo aan la qarin si weyn loo sheego ummadda looga digo dadku ay runtii ogaadaan laba in wasaaradda caafimaadku diyaariso qorshe sax ah oo lagu xakameynayo xanuunka sida baan u faafaya emergency response plan inay sameeyso wasaaraddu saddex in la xoojiyo dhammaan habka wada shaqeynta coordination mechanism oo hadda jirinba degmo gobol ilaa heer qaran taasina ay horseedaysay in xanuunka la xakameyn karo xakameyn waayo maadaama uu aanay jirin wada xiriir iyo wada shaqeyn heer degmo heer qaran lana sameeyo si degdeg ah afar in dhammaan la xakameeyo isku socodka dadka sida goobaha dhaca xadadka balagubadle wajaale riyacawl iyo lowicado oo aynu aad uga taxadirno umad ahaan iyo qaran ahaanba si aanu inoogu faafin xanuunka shuban biyoodku oo saameyn weyn leh shan in la diyaariyo goobihii ama taandhooyinkii dadka lagu xakameyn lahaa si loo karantiimeeyo dadka xanuunka soo rito center of treatment unit la sameeyo si degdega weliba lix wasaaradda caafimaadku waa inay geysaa goobaha caafimaadka agabka kaloorakid daawo iyo qalabka shaybaarka oo hadda gabaabsi ah oo loo baahan yahay degdeg in loola gaaro goobaha aynu sheegnay xadadka lix in la howlgeliyo dhammaan dhakhaatiirta laguna tababaro xanuunka sidii dadka ay adeega caafimaad ugu fidin lahaayeen ummadda qaran ahaan hawshaas waa hawl u taala wasaaradda caafimaadka degdegna loo baahan yahay in gacmaha la isu qabsado looga hawlgalo xilli roobna waa la joogaa waa bil rabadaan ilaahay waxaynu ka baryaynaa saameynta xanuunka shuban biyoodka oo waxa weeyaan lixdii December 2023 ilaa maanta la arkayay kiisaska dalal badan oo kalena ka jira in gacmaha la isu qabsado si xilka sinimada wasaaraddu uga shaqeyso aanay u tamashila tegin goobaha xadadka iyo meelaha xanuunadu ka jiraan dadkana looga digo oo aynu helo jawaab degdeg ah iyo in ummadda qorshe cad لهر كيرو احمد سعيد سي سي بي تي في هرقيسا وفي اب وابلكيشن عصري اوكا قبطر عيا ديغنا نماني يديت سيدا ساد سهل اي في سي بلاس حوالة تاج بانجي غف اي ادي جيز جاسين تا اوكو سور تقرين عيانا صومالي قيمة جاوك صور الكرتير وفي اب كلاسو دك ام ستوركا ام بلي ستوركا وافي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا